xarunta baaritaanada iyo tababarada caafimaadka ee Hamar Diagnostic Center ayaa xaflad qalinjibin ah u sameysay in ka badan 450 arday oo baratay xirfado kala duwan waxana ka soo qayb galay munaasabadan mas'uuliyiin ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeenka hore ee maamulka galmudug ahna agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed xaashi carabi agaasimaha hore ee wasaaradda caafimaadka دكتور عدناصر شيخ مختار معلن غاسمي هوري وزارة دا بيرا حكومة دا فرال كي سوماليا نور يوسف نور ودحكا سعوتي بنجاق عالمي جاي سوم بانك قدوميها حمر داينوستيك سانتا مرت شرف كالدوان والدين اي شركة كالدوان ايا كقيب كالي وحانا مدحتن اي اردي دا قلن جبيني سوقو هم بليين مناصبة دو دا قلن جبينتا اي حفرادها كالدوان اي اي برتين أردت أن أقول لك أن هذا المشروع هو الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع الذي يحصل على المشروع sidoo kale ee 93 ka mid ah waxay barteen narcissist ama kalkaali kuwaas ay barteen sheebaha waxa bartay 47 arday sidoo kale 28 waxay barteen midwifery ee 38 arday waxay barteen pharmacology ee sidoo kale waxa jira kuliyado aan soo kordhinay oo aan wali laga qalin jabin waxa ka mid ah ee qaybaha ECG ga waxa kale ka mid ah qayb hadda ku soo darnay oo ah dentalk ilkaha in la barto ayaga qorasa oo aan soo kordhinay waxa kale ka mid ah qaybaha biomedical engineeringka ama farsamada cilad bixinta ama marshiimada waaweyn oo ayagana aan ku soo darnay hadda xirfadaha Hamar Diagnostic Center as asaan waxa la aasaasay waqtiga la aasaasay waxay ahayd 2020 ujeedada loo aasaasay ayaa ahayd in sare lagu qaado xirfadlayaasha caafimaadka oo waqtigaas aan heli jirin meel toos oo baraati ka toos ay ka helaan qof u baahan inuu asagoo degree jaamacadda dhameeyay ama haysto uu ka helo baraati ka dhameystiran oo qalab ku dhameystiran in shaqaale caafimaad la soo saaro waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay dowladdu oo dhan ajendayaashooda ay ka mid tahay marka private-kii qoloyinka private sector-ka ee isku howlanaya kana mudnaan gooni ay leeyihiin marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin لكن هذه هي الأدوات فربضاً أو ألتر سونك يقانو أو سيفي عن براكتيك في عن أوستو وحان أم عليها شقوي وبضن أستالد وباهي وطاس وطن كوسا أوكتيين سونوغرافر وحالك كينات ذلك دي بديسة لما كان سيريان كليريا وطن كجوغو وحوتي وكوى أي شقوي كوكو فراها بناي أو مهم كوى هاي لليرد أي قاتل أنا جينا وحد مودات لليرتين مجالد إني كيهين daawada aan cunay duceyn markii ugu horeysay xariir soo binaynay Hamar Diagnostic Center waxaan aad ugu qanacnay habka bulshada ay u adeegayaan iyo hamiga ay u leeyihiin inay soo saaraan arday xirfad leh oo leh kaaso contribution xoogan ku soo bisa caafimaadka Soomaaliya sida adduunka la socono qofka bini'aadamka cilmi walba oo barto ama wax walba oo yaqaano hadii practical uu jirin oo cilmiga aan lagu shaqeynin ama cilmigaas aan gacanta lagu hayn qofkii cilmigiisa waxba ma taraayo maalinta ka dambeysana cilmigu isbedelaya waa la iloobayaa heerku shalay joogay ama soo baratay heer aan gaarayaa ardayda qalin jibinaysa ayaa baratay xifrado kala duwan sida xifrada kombiyuutarka oo ku jirta ultrasound-ka oo ay u barteen hab practical ah xifrada umulisada qaybaha kala duwan ee shaybaarka ardayda xifradda baratay ayaana heerkoodu ahaa master degree ilaa bachelor degree iyadoona ardaydani hore aysan u helin xifrado ku filan xafladdan waxaa taabagalay bangiga caalamiga ee Soom Bank Hamar Diagnostic Center qaybteeda tababarada ayaa bixisa koorsooyin practical ah si sare loogu qaado aqoonta dhaqaatiirta iyo xifradayaasha caafimaadka maanta waxaa farxad ii ah inaan ka qalin bedeshay anigoo bartay xifrada ultrasound-ka Hamar Diagnostic Center waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii classmate-keyga ahayd oo muddo halka sano ahayd aan isla soo baranaynay xifrada ultrasound-ka waxaan kaloo maarka u mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo
قف كسته أو قيب كلها إن أنا سوكارنا مانتي منصب كان أنا سوكارني. إذا أنا وحيد يا وحن سنة صادفني سلع يا سحرير يا وحن سهل كموديني صدم صناع يا دارات وحن تعرف الداغيني وحن سهل وحن لو واصل عيد داراية سيجارة بيتا بطو وانفصيرة ياي سكرات أنا جو هو جون علي واي أسيس كا وقال وحيد قعدت لافتيدو. أريجا حرمت أنكور ما من سنين إن مدكوبن سيدا نو عاص لو كلا ساري كرو بكتر اسو اك اك اسكو كلر اه اسكا اك دو ان لا كلا ساري كده ما من سنين فلله الحمد حرنتانا وا ميدو نو سورتا غليساي ان ان كلا سارنو 10 كمانتا مركي لو شرحو بري لو اوغادو سي براتيكال اه ان كسو قيب غلياشا والدينتا ولالها سيد قروخدو بدن ان اوغو قروخيه حفلدا وحا امهد عيلينيا دقاتيرتي نو سو سارتي ومهدسنتين دمانتين حمر داينوستيك سنتر هول وضيانادا إيدادك حفلدان قروح بدن لو دياريي وحان آدي أدوغو فرح سنهاي إنان كميد نقضا دقاتيرت وحكا براتي حمر دياغنوستيك سنتا وحان كدمي حمر دياغنوستيك سنتا ألترسون كلاسيس وضنبان وحاشا هادوين لقدون سيار دادي قلن جيبسي إيدوغو نمناسبة دو سوحري أغاسي مها اسبتال كحمر داينوستيك سنتا waxyaabaha ma aragta sanadkan insha Allah haduu ilaahay ma ama sanadku soo socdo kale qorshaan ugu jira oo aan rabno inaan ma aragta xarunta ku oo ku soo darno qaybta baaritaanada inaan ku soo darno aan rabno waxa kamida qaybii inpatientka ama bukaan jiifka inaan ku soo darna rajaynayna haduu eebeedmo qaybaha bukaan jiifkana xirfadlayaashi ka shaqeyn laha waa kuwa hadda qalin jabinaya waa kuwa kale banaanka ka imaanaya kama shaqeyn doonaan haduu eebeedmo insha Allah taasna waa rajaynayna ilaahay ha inala garab galaan leena okay medicalo ugu dambeysa waa gabagabadii dhamaani dhamaan waxaan ilaahay aad u maasantihiin waxaan idinku aanbalyeynayaa maalinkan quruxda badan ee aadka u weyn waliba farxadda badan ee aad soo gaarteen bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo